mas-uuliyiinta dalladda dhallinyarada Soomaaliland ee Soonyo ayaa kulan doodeed u qabtay dhallinyarada magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Cerro Gabo kulan doodeedkan oo ku saabsanaa sidii dhallinyaradu uga qayb qaadan lahayd dhinacyada hoggaaminta horumarka iyo xallinta khilaafaadka ayaa daba socda mashruuc loogu talagalay arrimahaasi oo Soonyo fulinayso kaasi oo socon doona muddo 2 sano waxaana kulan doodeedkan ka soo qayb galay xubno isugu jira xildhibaano mas-uuliyiinta dalladda Soonyo iyo dhallinyaro tiro badan kuwaas oo su'aalo kala duwan oo la xidhiidha hawlaha dalladda Soonyo u hayso dhallinyarada weydiiyey guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Soonyo Cabdicasiis Ciid Saalax weydiinaya idinka ka dhalin ka Soonyo ahaan maxaa idinka qorsheysan caqabadaha baahsan ee guud ahaan dhallinyarada Soomaaliland haysta dadka xadidnaanta awoodeed dhaayaha dhagaha iyo weliba caguhu ay ku leeyihiin in badan oo aan tixraacay kama dhex muuqdaan way maxay bay ugu yeelan waayeen markay dhalinyaradu ka qayb qaadanayso dhinaca siyaasadda ama samaqaybsiga talada golayaasha deegaanka markay soo sharaxayna ama golayaasha kale qaranka ma jirtaa gacan ay ku leeyihiin oo ku tabataabisaan dhalinyarada aan weydiin lahaan oo ka muqtaar ahaan ma u carbisaan dhalinyarada inay ku soo hirtaan dawladdii hoose ay yimaadaan mise way waraabi gelisaan oo dhacdo waa meeshan baa la joogay iskaga carro waxaan leeyahay 950 baad tilmaamtay qof in ay ka qaadanaysid macnaha mashruucan ay ku socoto marka 950 ka qofi waxaan leeyahay 6 degmo ee Soomaaliland ugu waaweyn bay ka mid yihiin mise waxay ka mid yihiin Hargeysa oo kaliya aad ka soo qaadanaysaano intaasi kadibna guddoomiyaha dalladda Soonyo waxa uu mid uga jawaabay su'aalihii kala duwanaa ee dhallinyaradii doodaasi ka soo qayb gashay weydiisay dhallinyarada ah Hargeysa laga keenay maayo shuruuc wuxuu ka socon doonaa Sanaag baa lagu tababari doonaa inta iyaga lagu tagayn doonaa marka waxa weeye cid Hargeysa laga keenay ma jirtay Soonyo halka niman doonta shaqo bil walba socon doonta ayay la qaban doontaa Soonyo imika waxay gacanta ku haysaa gabagabo ku sii dhow qorshaha santa sanadood ee soo socda strategic plan balada marka waxa ka dhignay nationwide youth sector strategic plan kaasoo runtii dhammaan faahiyaha kala duwan ee dhallinyarada taaban doona hadday tahay shaqa abuurka ka qaybgalka siyaasadda mas-uuliyadda wadaniga saaran iyo dhallinyarada iyo hadday tahay magaraasa maamul wanaaga marka waxa noo qorshaysan waa nagaa idinku nimi mashruucna waa idin keenay mashruucna qorshe iyo wuxuu ku yimi shaqo haddaan si dhageysano anigu kale intaan imika hoggaanka hayo iyo agaasimo waxaan ka shaqayn doonaa in aanu ka tagno foundation ama sees adag oo dhallinyarada soo gaarsiiya adeegyo badan oo runtii soo gaarin sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dalladda dhallinyarada Soonyo ee Soomaaliland xildhibaan Qamar Taleex iyo xubno kale oo madashaasi ku sugnaa kuwaasi oo qaarkood ka jawaabeen su'aalo dhallinyaradaasi weydiisay horta anigu marka aan doorashada isu soo sharaxayay isuma soo sharaxaynin inaan manfac ka helo manfacna runtii kama helo laakiin waxaan isu soo sharaxayay kow dhiirigelin horta hablaa ah inay dumarku door ay ka qaadan karaan lana dooran karo waxna ay dooran karaan baan isu soo taagayay farxad bay ii tahay haddii aan helo dhallinyaro isu soo taagaysa waanan garab taaganahay horumarka dhinaca beeraha caqabadaha ugu weyn ee hortaagan dhallinyaradu inay ka qayb qaadato ama xooggeeda laga faa'iidaysto waxaa ka mid a horta dalkeenu weli kama dhaadhacsana dadkeenu in wax la beerto wax la soo saaro dhallinyarada iyo haweenku waxay doorkooda kaga qayb qaadan karaan marka loo dejiyo sharciyo iyo boolasiyo dejisan oo maxay haydan arrimihii bulshada lagu maamulo muddo laba salaam idinla joogi doonaa shaqo badan baa ka socon doonta quluubteedu waxay jirtaa Sanaag ay tahay dhallinyar Soomaaliland qof kastaaba waa cid canaanan laakiinse intuu qaban karayno uu qabto uu ka bilaabo naftii muddada 2 sano ee aan wada joogino mashaariic mashruucaas ka socon doona wax badan bayn isbaran doonaa sidoo kale insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu noqon mashruucani kii ugu dambeeyey ee uu noqdo runtii kii ugu horeeyey ee aanu keenno gobolka muddadaas tababarada kala duwan ee ka bixi doona waxaan jecelahay inaad insha Allah dhammaantiin ka faa'iideysan doono Soonyo waa akadeemiyad wax soo saar oo soo saarta runtii dhallinyarada Cabdiraxmaan Axmed Ilse Star TV magaalada Cerro Gabo